xilibanada baarlamaanka golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ku yeeshay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiyaha xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya xiliban Cabdullaahi Abshirow waxaana soo haadiray inta badan xilibanada golaha shacabka ajandayaasha kulanka xilibanada ayaa ahaa qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya labo qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadda ee kheyraadka dhulka hoostiisa kulanka markoo soo ilaaday ayaa qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka golaha shacabka warbixinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta golaha shacabka ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Lascaanood iyagoo ku baaqay in sida uu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Lascaanood oo ay sheegeen in dhibaato badan ay kasoo gaartay dadka ku dhaqan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto arrinta dagaalka ka socda Lascaanood. Marka ugu horreeya waxaan leeyahay intii dhimanta Allah u naxariisto. Marka ku xigtana waxaan leeyahay inta dhaawacan Ilaahay ha u booqanayo. Waa ka xumahay waxa ka dhacaya Lascaanood. Ka xildhibaan ahaan xildhibaanku wuxuu matalaa shacab kasta qabiil kaliya ma matalo. Marka lagu dhaarinayo ma lagu dhaarinayo qabiilkaaga iyo deegaankaaga kasoo jeedo dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagugu dhaarinayaa. Marka barina waxbaa la iska weydiinayaa arrintaas. Waxaan leeyahay maamulka Soomaaliland walaalayaal shacabka ayaa lagu dul dagaalamin, haweenka iyo ilmaha ayaa lagu dul dagaalamin, iskuulaadka iyo daily life-ka ayaa la carqaladaynin. Waxaan codsanaynaa arrimaha siyaasadda oo jirta si xala in lagu xaliyo laguna dhammeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa walaalo. Waxaan hubaa dadka islaynaya xidid iyo xigaalo waaye, walaalo waaye, wiil iyo abti waaye, wiil iyo adeer waaye. Waxaan si dumalmaasiyeel ugu dhawaaqayaa dagaalkaas in la joojiyo, warhaalna laga galo, dadkana aan la caburinin siyaasad ahaan iyo wixii hoos lagu dhammayn karo ha loo xaliyo, laakiin yaa la caburinin dadka shacabka oo la dhibaataynin oo haddeertaana abaaro jiraani. Dagaalo shabaab argagixisaa ku jirnaahe, dagaalo kale oo qaxa yaa la gelinin. Codsigaan codsanayo waaye insha allah waxaan rajaynayaa sida ugu degsiyaha badan xalaan la gaari doonaa, waxbaa xalismi doona. Uga hadlo dhibaatada ka socota Lascaano. Lix maalmood ayaa waxaa dhacayo duqeyn iyo xadgudub xuquuqda aadanaha ah. Waxaan cambaaraynaynaa dagaalkaas hoosha xun oo meesha ka socda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Si gaar waxaan leenahay maamulka Soomaaliland sax maaha inay shacab Soomaaliyeed oo u doodayo inay helaan xuquuqdoodii iyo muwaadinimo oo Soomaalinimo in mudaafiic lagu garaaco. Soomaaliya oo 30 sano inka badan ay burbursan tahay, xoog laisuguma maamuli karo. Waxaa fiican in wax kasta wadahadal lagu dhameeyo. Dadkan dad ehela oo wiil abtigiisa waaye, isfaham iyo walaalnimo iyo isla ogolaasho ama dowlad lagu noqon karaa ama maamul goboleed lagu noqon karaa, laakiin Soomaalida sida lagu yaqaano dad madax adag waayo oo badan oo aan yeelaynin qofna qof inuu asaga markaas walaalo wey waxay ku dhaanta Soomaali ma jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi inuu waxaas saas sida uu hadda ku wado si ka bedelan ugu bedelo, inuu dagaalka joojiyo oo nabad ku baaqo, inuu xabadda joojiyo, inuu dadkaas reer Lascaanood madaafiicda lagu garaacayo dugsiyadii, iskuulladii, maamooyinkii. Waxaan leenahay dhibaatadaas meeshaas ka dhacayso waxay rabtaa mas-uuliyad. Soomaaliya wax dhibaatada u keena waa wax kasta oo dhaco cid mas-uuliyadda qaadata. Marka si mas-uuliyaddaas loo helo, mas-uuliyadda aday ku koray maadaama adiga aad meeshaas deegaanadaas madaxweynihoodii adigu ku magacaaban tahay. Marka dadkaagii ood leedahay madaxweynaha waa inaa madaafiic ku garaacdo, sax maaha. Madaafiicdaas in la joojiyo oo adiga aad noqoti qofka joojiso. Markaas haddii adiga weerar lagugu yahay la arko, laakiin hadda sida hore weerarka dhankaasuu ka bilowday, waxaan leenahay dadkaas Lascaanood adduunyadu inay usoo gurmato, dowladda Soomaaliya inay gooniyo ku fiiriso siday horeba ay u sheegtay oy inay garab taagantaa dadkaas reer Lascaanood. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.